السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام أمد النبي محمد ودن وسلام يا وحنقار وسلام يا أمد كهد ليسو أفك الصومالي أيان سلام يا وفهمي سوحا أنك عد أن كهد ليو أيان سقار وسلام يا مركا وحن إذن لي هي أنت عافي ما تقبت إلهي هو كرديو أنت أو حنوسن الله عافيو أنت لمتين الله ونحريسه ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحد عقدتي باللسان وقولي مركة حوغا عدكا وإحرن يهي هرقب يربا إهاية محي إهد هدا عدكا إذن كو وينا ذسكرا لي هذا وحاجرتا ورطا هي عذر كان يسليد دان وحواي فائد أمبرك فائد يبركو بحيه أوفيشال أو شوب كودا لغو قدا مركا ويلكم كسو دوادا ننكي أباهن مدى ذكرى أنيقو هاد وحان إذين وذا الشيقير أو قابن بان إذين وذا الشيقى داسي محيه هيت وحا كد عدي أميريكا أميريكا يكد عدي نمبا وحا واي وحا والا حري مركي لحري وحا لغو حري فروت وحل جرا هذا وحبو أذق أستبا مريي لعقهان أو ترسفيرك يا أذق فروت كأه بو أستبا مريي وعلى قبصدي طبان سنة لغو حكومي أنا بوي وحي أذق نعيمة أقاني لبسنا قدي سوال سوديي لاق وحل جري إنها لغو هاينا يا إلا سد حسن قدي هذا لما ربو إن آت محي إهيد لبعتها تسميسو ماش هذا لغو نقال جري ناك بولها ناك تمركا هي بدن الاسلام اي دغنين موغي اني وي وخي دحاي لما اوغو ميل كاري دغنيت وحو برتي مركا غبر غبر بو برتي غبر ديا مركا وحوك يسو برتين مغا هي اسكو غرييس اي ودا دغين غبر دي guriga bay wada deganaayeen habeen habeenada kamida asl markii buu meersaday hort naagti kolon hor u ka furay naagti gabadhan buu meersaday guriga uu degsaday naagti kolon buu furay meeshii uga dhaqaaqay ala kulli xal marka dadka maxaafada oo dhan gabadhu way xamanayeen waxay ku xamanayeen siday ninkan ay ugu larantahay oo laqdar ugu tahay saasi u haysata dadka dhan way yaaban yihiin ma sheekeen karsan bay ugu dhegan tahay saas bay u dhunkanaysa adduunkaasi ku rugaysa maalin maalmaha ka mid ah iyagoo guriga joogaan ayaa askar timid askara imaatay waxaa la yiri gurigan waxaan dad baana soo wacay oo waxay nagu jiraahdeen gurigan daraagaska lagu iibiyaa ee waxaan rabnaa inaan baarno wuxuu yidhaan daraagis ma iibiyo ee guriga baara haddaa rabtaan waa la baara gurigii waxba lagama helin waa laga fogaaday maalintii labaad haddana cabaar markii la joogay haddana waa la wacay askartii waxaa la yiri gurigii sidii buu daraaga loogu iibiyaa haddana buu yimid askarkii cir iyo dhul iyo eeye buu soo kaxeystay shay lagama helin maalintii dambe waxay aadeenaa la yiri wiilkii naagtii la deganayd oo asaga qabay oo gadaashan uu ka aroosay gabar yarbayeed iyo asag waxay aadeen meel maqaayad ee ninka lacagna wuu lahaa baa la yiri faruudka muu ka helay adigu u sheeg way baxeen oo waxay aadeen meel maqaayad ah meeshii maqaayaddii markay aadeen hoos baa la askartii laga wacay haddana waxaa la yiri daraagas bay baabuurka ku wadaan oo way socdaan waay waxay yimid maxay ahayd baabuurkii askar gaari mugiiso askari baa meeshii timid markii meeshii timid askartii waxaa la baaray gaarigii waxaa laga helay maxay ahayd bahashan oo telefishin kaleen ku arka anigu yahay oo budubudada oo kale ah oo xoogaa yariiso bac ku jirto ayaa waxaa la dhex dhigay gaarigiisa dhexdiisa wuu ooyey ilaahay baa igu og
waxaan anigu ma aan qaadan malixi waa la ii dhexdhigay wixii oo askarta wacay baa ii dhexdhigay aniga ma qaadan bas calaa kulli xaal waxaa dhacday gabadha markuu ninkan ooynaayo waxa waa emotional yar xataa ma ka muuqato emotional yar xataa kama muuqato oo ninkan oohintiisi iyo wuxuu ahaadaba tartiib baa iska taagantahay saan bay u fiirsanaysaa bas wuu yaabay markii oo adii waa la beliif gareeyey intay wadaya oo laga helayna waxa waa in badan oo la iibin kara maba aha waa in yaroo malaha qof isticmaalayo oo kale ayaa laga helay meesha in yaroo la iibin karo bac mugeeda iyo waxaas lagama helin calaa kulli xaal way iska dhaafeen askarta oo waxaa la yiri orod duurkaaga gal waan ku dhaaftay markii ay ka tageen baabuurka marka iyadaa waday oo motor way baa lasoo maraayay wuxuu kaloo la yaabay ninka meesha ay maqaayadda ku cunayo meesha waa dadka oo hayhayga ku cuno waaye waa meelo xoogaa duur la gelaayo waaye askarta dad baana soo waca ay leeyahay uu leeyahay maxa meeshaas qofka usoo tilmaamay ilaa cid kale ma ii ogeen buu yiri ani xaaskayga la ogeed meeshaas waxa usoo tilmaamay uu la yaabay calaa kulli xaal gabadhii waxaa dhacday markii lasoo baxo wuxuu yiri kaftan ahaan wuxuu yiri warheedha dad mamadna ogeyne adimaa noo wacayga askariga markaase intay xanaaqday ay baabuurka gaaskay hoo tiri lugtay ku taagsatay boqol bay ku wadaa marka markaasuu barbari war waa iska lahaa ma ogiye yaana ogaa iyo waxaas adi waa iska lahaa ma ogiye anigu wax weyn oo saas u weynba aniga kama aanan wadin ee walaalay gacaliso tartiibkaaga noo jooji gaariga oo waxaas ha sameynin marka adiga masuuba wuu barbariyey marka guriguu geeyey oo wuu joojiyey wuu aamusiyey adiga gurigiiay tageen markay gurigii tageen adigu iska maslaxay waxa oo dhibaato ma jirtuu yiri ee fariiso sheekada aad iyo aad bay u dheer tahay marka hadda kama gaari karno intaan cawdo intaanan ku ekeysiinayaa laakiinse sheekada dhindhinkeeda soo socotee waxa waaye fideogu maxay ahayd like saara sheer dhaha maxay ahayd subscribe saara maxay ahayd waa inuu habeen dambe wabilaahi towfiiq.